ciidanka booliska gobolka Togdheer oo kaashan iyo shacab weynaha kala duwan ee ku dhaqan tuulooyinka hoos yimaada gobolka Togdheer ayaa gacanta ku soo dhigay gacan ku dhiglihi dilay marxuum Axmed Hurre oo ahaa nin xoolo dhaqata isla markaasina lagu dilay deegaanka godorka oo ka tirsan gobolka Togdheer munaasabad kooban oo lagu qabtay xarunta maamulka gobolka Togdheer oo ay goob joog ka hayeen masuuliyiinta gobolka Togdheer iyo kuwa degmada Burco taliyaasha kala duwan ee ciidanka booliska militariga iyo cuqaal ayaa lagaga warbixiyay howlgalkii kala duwanaa ee lagu soo qabtay gacan ku dhiglihi dilay marxuumka dhintay waxana halkaas ka hadlay cuqaashi iyo waxgaradkii uu ka soo jeeday gacan ku dhiglahan geystay dilka iyagoo cuqaashan ugu baaqay dadweynaha ku dhaqan gobolka Togdheer inay ilaashadaan nabadgelyada isla markaasina la shaqeeyaan ciidanka booliska iyo laamaha kala duwan ee amaanka layaala oo geeri filanaya hadii la qabto oo hubaysan oo waliba hubkoodu u dhan yahay ilaaha noo fududeeyay ilaaha samada koowaad subxaanahu wa ta'aala leh mahadda labaad waxaan u jeedinayaa maamulka gobolka ay bara saab ka tahay maayarka taliyaha ciidanka oo dhamaantood si hagarlaana uga qayb galay muddadaas ay arintu dhacsanayd meelo runtii halisana sida la sheegay aanu ku galayo meelaha qaarkood labada afarta dinba waa lagu soconay kale aanu afarta dinba waa ku soconay way laba qura laguma socon karayo meel yuuban markay tahay waa inaad sida labada calaacalood iyo labada adin ku socotaa ku degtaa kaga baxda marka meel dhib badan bay ahayd ilaahay subxaanahu wa tacaala waa nagu soo guuleeyay waxaanu usoo gacan gelinay dowladda labaad ee aanu halkaa ka qirayno waxaa leh maayirka badhasaabka taliya guutaale oo aan mar qura hawshooda daacad ka ahaadoo si kafoolkafoola noola shaqaynayay oo xabadda ay qaarkood isula kaaya dhigeen shan iyo toban xabadood bay nagu rideen gacan ku dhiglayaashu shan iyo toban xabadood oo aanu isu dhigno cumaamadaha qaarayna kaga dhace oo aanu ugu badheenay inaanu ama nolol ku gaadhno ama geerida iyada laga soo qaado layskama qaban nin dil filanaya bilaash kuguma qaban yeedhmare looguma kuma iman layadoo dhacaysaanu ugu tagnay buurta maayirka degmada Burco barasaabka gobolka Togdheer taliyaasha ciidanka booliska iyo militariga maayirku ciidanka degmada Burco iyo xildhibaan Mubaarak Bidhi oo iyaguna halkaasi ka hadlay iyo mahadnaqay cid kasta oo ka qayb qaatay howlgalka lagu soo qabtay gacan ku dhiglaha sidoo kalena waxay ka warbixiyeen qaabkii ay ugu guuleysteen howlgalkani horta ugu horeyn ilaahay baa mahadleh hawshii aad weydiin baaxadda ay leedahay iyo culayska ay leedahay runtii nagu guuleeyay dhammaanteed bay nagu guuleeyay iyadoo aan waxba laga harsanayn xagga wada shaqayntana waa intiya walba anagu aan kulay aanu aad iyo aad uga shaqaynay intan ragga ila socday way badnaayeen odayaashu hawshan la qabtay iskaashi un baan runtii hawshanaanu guusha aanu gaadhnay iskaashigaas ahayd guusha waa la wada leeyahay guuldaradana cid baa lagu carantaa guusha waa la wada leeyahay gobol ahaan bayna u wada leenahay oo mujtamac ahaan bayna u wada leenahay inuu hawshii halkaa dilkeeda ka dhacay inoo geystay marxuum Axmed Hurre dishay gacan ka xagdaran u mahadnaqaya marka hore ilaahay noo fududeeyey in howlgalkii aanu ku baxnay afartii nimee dilkaa geystay shanta dhacdaba iyadoo gacanta eedeysayaasha lagu wadaaba halkaa la keenay waxaan leenahay reer Togdheer saaka way qaan gaareen arrinka iyo mid ka dambeeya toona waxaan leenahay cidda u fadhida ha ka farxalato diyaar baan ku nahay maamul goboleed iyo mid degmada shacabba inaan eedaysano dambo intuu wax sameeyo cid fitada gelinaya aanu jiraynin ku quusaanu leenahay ku amaad dowladda hoose iyo odayaash waa meelaha gobolka iyo qarankuba aan isleeyahay waa tuubada waraabisa wadnaha dowladda iyo ta gobolka odayaasha iyo dowladda hoose haddana marka dambe waxaa la yidhaha god qarandiyo qoday dacwa warkeeda meel dumaal ka soo galaa hawsha dhammaanteed waxaan isleeyahay cidda budhiga waa inaga weydan dowladda hoosena waayo kharashkeedaanu lahayn sidaalkeedaanu lahayn taabashaheeda maanta hore Bidhi baa noola socday maanta maantae ragga kamid baan anigii fudeeyay waan sufra waayo intuu leekaa intuu leekaa masuuliyadda degmada iga saaran waxaa ka dhacay in soo afmeero oo soo afjaro
كان سيدا الله قال يا بلشدو قايب قاعدة تاي وكدو أنا كوي هرون وحنو قهرينو ما عدنا غيا أضياش ديجانك كسوة كذا الله بدر لنا واللي ببش أحمد فرح وآن أكل هرين هداي تاي معمول يا مضح يا هداي تاي جدي يا هداي تاي عقال أدي أدمانو ما عدنا غيا وقهرينو قدوم يا ببش آدن حش آدن أدي أدمانو ما عدنا غيا سيلش غياني سيدا وقهو القلين waxaan iyaguna mahadnaqayaa beesha abdullah arab oo iyaguna runtii si fiican nolosha shaqeeyo arintan naga qayb qaatay oo aftuubkii ka dhacay oo koowkayay gudoomiyaha arab bari sheekh abdurrahman iyo aaqil cilmi oo iyagu labadooduba si fiican nolosha hawlgalayna gudoomiyaha xigeenka iyo taliyaha suluubta si fiican hawsha nolosha galay ugulan soo guuleysteen aan soo qabano ninkii gacanta naga soo galiyay iyaguna aad baan ugu mahadnaqayaa خليل براوران شبكة عالمية براو أونلاين مقالة براو